شركة هاس فونديشن أو سمفل كوقع بلسان الشركة وين هاس بتروليان أيها كور بحسي هالكا ومرا يرد اسمها دوسيغا سرائي بوردن كأي لو يقانو هاس أكاديمي اسمها دوسيغا سرائي هاس أكاديمي سكوليس مقالة الله سحانوت وسنة كورا الشركة دو كارد أحدك تاي دولال تكونفراد مقالة الله سحانوت أيها وحاوه اللي يرد اسمه وقارة هبلها وأي مال قليني سو هيا دكير انترناشنال اسمها أيها وحاوه مرا يهدى ملوناك سنة بدوميها هيا دا هاس فونديشن انجينير جامع عبد الله عيد ايا فافاهينك بخيي هلكا ومر يا اكتوبر 2016 وحن تاغنا هي غوبته لغا دسيا سكولكا هاس اكاديميك ا لا سعانود سكولكا وادر كسان دسمي سينو سوده مانتا وحا لا بلاابي بشي 7 سنهدكن وحو سوناي 3 بلود يا بد بو الى هدا سودا وحا سوده فيسكي كواد oo ka kooban iskuulkii hablaha oo 6 fasal iyo 2 lab iyo 3 xafiis iyo maktabad ka kooban waxa kale oo socda qaybti hurdada oo gabdhaha ah oo 20 qol ah kor iyo hoos ah oo isaguna aad arki doontaan sawirkiisa seeskii hoose la dhigay waxa kale oo socda kitchedii cuntada ay ku cunayeen ardaydu cuntadana lagu kariinayay iyo hoolkii ay cuntada ku cunayeen inta oo mas'uulahoodii iyo hawlahoodii kala wataa ayaa hadda face-ka socda koowaad 3 bilood iyo barbu socday waxaanu qiyaasnaa inta in leego kale inuu sii socdo iskuulku wuxuu ka kooban yahay dhismihiisa 4 face waxaanu haray iskuulkan kii wiilasha oo intaas oo kala ah keliya meesha hablu ay ka yihiin 6 fasal iyo 8 fasal ka yahay iyo labo lab oo chemistry iyo biology ah iyo maktabadii iyo xafiisadii hoygoodii iyo meesha wax ku cunay lahaayeen waxa face-ka saddexaad ah qaybti admin-ka oo xafiisadii iskuulka laga maamulay ah oo ila 10 xafiis oo isku xiran ah waxa ku jira meesha macallimiintu degayeen rag iyo dumar ba oo kala qaybsan waxaa ku jira masaajidkii waxaa ku xiga iskuulkii hoose dhexe oo dhexdooda dhacaya waxaa ku xigay garoomadii waxaa ku xigay workshop-yadii farsamada gacanta oo saddex ah mid looxa farsamada looxa iyo mid farsamada birta ah iyo mid farsamada korontada ah inta iyo deyrkii iyo habayntii dhulka ayaa ugu dambeynaysa iskuulku si fiican buu inoogu socdaa saan sheegay 3 bilood iyo barbu maraya face-ka koowaad 2 contractor baa la kala siiyay faces-ka kalena contractor yar kale ama qandaraasidaalka ayaa ku soo biiri doona gudoomiye waxaa jira jigsigan sare waxaa sheegtay inuu ka baxayo dhaqaale aad u fara badan sidoo kale ay wax ka baran doonaan dhismihiisa marka uu dhamaado kumanaan arday haddaba maxay idin ka qorsheysan marka dhismaha jigsiga dhameystirtaan dhaqaalaha iyo budget-ka uu ku baxayo sii wadataanka mustaqbaleed ee jigsigani bal faahfaahin naga sii iskuulka insha allahu tacaala markuu inoo dhamaado jamciyadda haas ama haas foundation waxay diyaar u tahay inay iskuulka sii wado oo ay hiil iyo hooba la garab istaagto oo iskuulku uu noqdo iskuul dhaqaalihiisoo dhan aanu keenno maamulkiisa aanu keenno muqararkiisa aanu keenno iskuul waxaanu doonaynaa uu noqdo afrika iskuullada ugu fiican inuu noqdo oo aanu ka keenno shirkado iskuullada maamula oo ku takhasusay maamulka iskuullada oo caalami ah inaan keenno iyaga ku wareejino kula maalgelino waa run iskuulka dhismihiisu wuu gaabinayaa waxaana kalifay iskuulka dhismihiisa waxaa la doonayaa inuu wax tayo leh noqdo oo ummaddu ayda wiilka wiilkiisa iskuul la doonayo ilaa 100 sannadood in ummaddu ku intifaacdo insha allahu tacaala qalab adag oo shayba shay uu ka adag yahay lagu dhisayo marka daahista had iyo jeer waxaa keenaya iyadoo aanu ka taxadarino tayada dhismaha iyo inaan khalad ku dhicin iyo inuusan dhaqso u gaboobin baan insha allahu tacaala ku talagalay annaga waxaan nahay shirkadda Sahal Construction and Contracting Company oo qandaraaskan qaybo ka mid a qaadatay qaybta badankeedana qaadatay qaybta iskuulka oo haddeer ay soconayso oo haddii dhismaheeda uu soconayo qaybta dormitoriga oo haddeer halkaa ka soconayo ayaan annagu qaadanay aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa
شركه هاس فونديشن قبطه شارتيغا وحي اي امدا كفايدين باي كسو عليان امدا تاسينو حيتسو سا امدا ان اي هين شركه امدا كدلتا او دنقانيسا